not read for the likes. Success don't come overnight. Assalamu alaikum, kolaba alif ba ta ABCD 123 wa anigi furtun maalin cusub aragti cusub kusoo dhawow channelkayga hadaad ka heshay video gaana like ii taabo ra'yi hadaad rabtina dhibatid comment ku soo qor aragti saan amal hadaad rabtid subscribe kili ku sii maanta video wuxuu ku saabsan yahay dilemma iyo confession dilemma waxaa waa ila tali confession waxaa waa qof wuxuu qiranayo hanoo bilaabato qofkan koowaad waxaan u bixineynaa kaaho waxay tiri abaayo inaad ila talisaan ayaan rabaa adiga iyo walaalgaang waa ummadda i fiirsato walaalahayga ah abaayo waxaan jiraa 19 sano waxaan ahay sanadkii koowaad ee jaamacad sheekadeeda waxay ku saabsan tahay wiil ayaan isbaranay 5 bilood ka hor waxaan isku baranay meel aan ka wada shaqayn jirnay aniga waan ka heli jiray asaga intuu asaga iga heleen laakiin aniga umaana sheeganin inaan ka helay isaga ayaa ii imaaday maalmaha kamid ah idahay abaayo nambarkaaga ayaan rabaa inaad isiiso waan farxay waan siiyay sidii ayaan sheekadeeni ku bilaabatay ma aqaano waxa qaldan wallaahi waan wareersanahay ma aqaano waxaan ku sameeyo waa nin wanaagsan waa nin qurxoon waa nin diin leh waa nin akhlaaq leh oh my god zaa'id buu ii jecel yahay taasna waxa waaye waxa igu adkeenayo in aan u sheego wuu iga taxadaraa wax badan ma seexdo isagoona i weydiinin maalinteeda see tahay inaana dhihin habeen wanaagsan waxa ugu koowaad aan telefoonkayga subaxdii ku arko waa asagoo i dhahay hurdadaada ka waran maalin fiican hayso iyo waxyaalaha la mid ah ma rabo inaan dhaawaco asaga waxaan u hay jiray dareemo laakiin isbuucihii hadda la soo dhaafay dareenkii suu ahaa jiray ma aha abaayo wiilka sharci ma lahan wuxuu inta ku imaaday international student problema daraaddeeda waxbarashadii wuu sii wada waayay laba mar ayaa sharciga loo diiday sidaa daraaddeed waxbarashadii wuu sii wada waayay waayo lacagta international student-ka zaa'id bay u badan tahay waa 3 jibaar inta annaga nalaga rabo hadda wuxuu sugayaa jawaabtiisii ugu dambeysay waxay qaadan kartaa taas 2 sano xitaa aan la hubin in loo diidi ama in loo ogolaan doono 2 sano gudahood waa jawaab keliya wuxuu sugayo intaas abaayo aniga ma rabo inaan qof xiriir la sameeyo waqtigaas oo dhan midda kale waxbarashadiisa waxay ku xiran tahay sharcigiisa waa nin zaa'id u yar oo 23 jir ah shaqo iska fudud ayuu iska haystaa aan ku soo koobo abaayo maba xumee aan sugo 2 sano ee hadhow waxaa dhici karta in sharciga loo ogolaan waayo optionka keliya uu haysto waa inuu dib u noqdo ama inta uu iskaga noolaado noloshiisoo dhan hore waa u weydiiyey muxuu sameyn doonaa wuxuu igu yiri dalkiya u noqonayaa hadday u suurtageli weydo waqtigay qiimo ku fadhiyaa inaa iska dayaco ma rabo tiisana sidoo kale waxaan hubaa 100% inuu ka xumaanayo haddaan ku iraado abowe aniga tan kuma jiro hore tan waan ogola hadlay inaan sugi karin 2 sano oo xitaa la hubin wixii dhici doono wuxuu ugu yiri tan qaladkiisa ma aha inuu sharci la'aan yahay uuna isaga iga jecel yahay inuu sharci lahaado uuna wax barto abaay sideen ugu sheegaa inaan tan sameyn karin inaan dareenkaygii sidii horeeta uuna ahayn anoona daawicaynin asaga fadlan ii soo jawaab si dhaqsi leh haddaad sameyn karto thank you very much waa mahadsan tahay waxay ka caliso horta okay meel shaqa iska barateen soomaaha miinen waa qof shaqaysto oo rabo noloshiisa inuu bedelo sharci la'aantan ilaahay baa u keenay asaga wuxuu isku keena ma aha markii aan akhristay tan waxay ila mid tahay in aad raadinaysid reason ninkaa rabida kaa dhamaatay ha ka dhigin sharcigiisa iyo asoo wax baranaynin inay kaa dhamaysay kalgacaylka kalgacaylku waxa kaa dhameeyey sidii hore tama dareemaysid reason ha ka dhiganin because hadaa ninka si fiican u rabtid oo aad jeceshahay adiga shaqsi ahaan solution kaa noqon kartaa sababtaan ku dhahay adiga shaqsi ahaan solution kaa noqon kartaa waxay tahay qurba aan joogno qof sharci la'aan ah hadduu guursado qof sharci leh he can stay because of you
adi daraaday wadanka uu joogi karaa adiga nolosha u fududeyn kartaa qofka markaa jeceshahay option ma waynaysid qofka markaa jeceshahay jiha kasta raadinaysa saasa dunida u walaaqaysa ma fahantay marka jacaylka ka dhamaaday reason ma ku sugi kara laba sano iyo kilaaflaan iyo sharcigiisa duu haysan laa waxbarasho ku jiri lahaa uu ku dhihi lahaa sug haddaa jeceshahay waa sugi laheed sharci la-aanta hadduu ku dhaho xataa abaaya igu sug jecel dhankaa hadduu ka jiro waad sugi laheed marka aniga waxaan diidanaya waxay tahay marmar sii wiilkan inaa oga dhigtid sharci la-aanta iyo waxbarasho la-aanta aan ku nacay because waa wax uu asaga awood u laheen oo maaragtay ku jirin gacantiisa oo ilaahay dhankiisa ay ku jirto waxa way dhaawac badanaa qofka soo gaaraya maantay wuxuu awood u laheen asagoo ilaahay un hayo haddaa ku tiraadid waan kaaga tagayaa marka aniga been kuulama dhayi karo I can't make up lies for you but what I can say is be a woman abuu kuma rabo jacaylkii waa iga soo dhammaaday wax xun ma aha laakiin waxa xun inaad tiraahdid maadaama sharci la-aan aad tahay oo wax aada baranin aniga kuma sugi karo kuma yeeli karo because excuse why that's not excuse oo habboonne wax fiican ma aha you know so I feel like ani talada keliya aan ku hayo waxay tahay jacaylkii baa kaa soo dhammaaday reason kasta ha kaaga soo dhamaa oo nuuxii baa kaa soo dhamaaday waxa keliya aad dhihi kartidna waa daacad inaad noqotid oo caadi wiilka ugu sheegi kartid ama been mari ama subag mari ama sokor mari oon qofkaan dhaawac baa soo gaaraa because waa qof uu rabay uu u ficnaa uu 100% geliyey oo hadda 100% kila dhahay enough ma aha marka ha ugu sii dareen sharci la-aanta iyo maaragta shaqo la-aanta iyo jawaab la-aanta oo gaalada ay kusoo sii la-dahay aabay igu you know aan kaaga sii tagaa taasa ugu darin that would be damaging very damaging mafahanta dhaawac weyn baa soo gaaraa qofka anigii aqristay aaba dhibsaday ba wax excuse kaa raadinaysid un waxaa taa qof jecelka ka dhamaaday marka sheeg inuu jecelka kaa dhamaaday wax kalena ha ku darin cusbo kale ha ku darin walaal waxaa waaye waa ku rabay rabidii ay ka dhamaatay ma aqaano ma aragtay wax jiro laakiin ma rabo inaan waqtiga kaasii dhumiyo anigana ma rabo inaan waqtiga iska sii dhumiyo saas aan ku xalino saas aan ku kala tagno ilaahay qeyr ha ku siiyo anigana ilaahay qeyr ha isoo aadiyo saas sheekada ku dhammay laakiin ha isdhihin sharciga kuma marsiyo iyo waxyaalahaas taladeeda taas waay taladaas waay talada keliya aan ku sii karo because been kulama alifi karo waxaana aaminsanaa beentan haddaad istiraadi ku alif oo cusbo iyo dhadhanaan ugu dar damage badanaa cunugaa soo gaaraay marka iska dheh maba ku rababo qasab maaha mugtaa rabida kuma rabo jecelku iga dhamaaday walaal macaan sorry intaas sharci ma marsii wax kalaa ka dhiganin walaalayaal adinkiina talada haysiin fadlan commentka kusoo qora ani abaayadan waxay ila tahay ma marsii waxaas inay ka dhiganayso jecelkii ka dhamaaday because jecel hadduu jiro ayada baasaboor u noqon laheed qofka kale qofkaan kale confession uu soo dirsaday wuxuu yiri confession xaaskayga aan zaa'id u jeclahay ayaan waxaan arkay ayadoo sameynayso wax akhligal ahayn aan kula labooday aniga xaaskayga waan jeclahay owlaad baan isku haynaa afar caruuraan isku haynaa maalin dhaweed waxaan arkay cunugeena yar ayadoo sanka ka dhuuqaysa oo diifka laqday kadibna markaan weydiiyey waxaas waxay u sameysay waxay tiri waa hooyo jeceylkeeda cunugeyga wuu neefsan waayey horaan u sameyn jiray haddana waan sameynayaa aniga marka abaaya fartuun waan ka yaqiiqsoodaa inaan naagteeda hadda afka ka dhunkado hooyo jeceylkeeda hooyo miihiso I don't know it's disgusting waa wax lagu lalaboodo ba hooyo jecelkeeda adigana hooyo matid anigana hooyo miyaad ma fahantay garamaysid waxa la yaabaa jecelka hooyada inuu waxyaalo badan kaa keenaayo marka hala yaabin afeel like niyadiina ka titirtid waay niyadi ka titir qofka kale qofkan kale waxaa u bixinaynaa amran waxay tiri assalaamu calaykum abaayo ila tali waxaan ahay 28 jir waxaan deganahay sweden laba caruur ayaan haystaa waxaan jeclaaday wiil asagana ila degan sweden 7 bil ayaan isla soconnaa laakiin marmar ayaan isdagaali jirnay abaayo wiilka waa wiil dabeecad fiican wuu ijecel yahay anigana
sidoo kale waan jeclahay laakiin waxa jirta gabar ayuu qaba wuxuu idhahay Soomaaliya joogtaa okay waan istagaalnay waan kala harnay waan isku soo noqonay nolosheeda waan sii wadanay waxaan isku diyaariyay inaan isguursano familkayga ayuu bartay aniga familkiisa ayaan bartay hadda waan istagaalnay mar kale walaashiisa ayaan la hadlay waxaan dhahay abaayo walaalka ayaan jeclahay guur ayaan isku diyaarinay tag ayuu qabaa waxaan dhahay waan maqlay waxay dhahaysaa laba caruur ayaa u joogta naagta Sweden ay degan tahay Soomaaliya ma ahan asaga ayaa la hadlay waan isdagaalnay baayo laakiin wuxuu i dhahay haa waa run intay joogta ilmo way haysaa laakiin aniga waan ku rabaa waan ku jeclahay aniga aad ayaan u jeclahay naagtiisa ayaa aragtay Viberka sawirkiisa ii saaran waan isdagaalnay marka abaaye maxaa sameeyaa wiilkaas waan jeclahay waan ku kalsoonahay thanks abaayo adiga jawaabkaas sugaaya magaceyga ii qari haduuba kuu sheegay naag inuu qabo waxa ahayd inuu ku daro meeshii joogto ii oolaadiisa nin oolaadiisa inkiraaya faa'iido ma laha mid kale tan waxa taa guur buuq ii rabsho ku bilaamo guur qeyraysan ma noqonaayo mid kale taa waxa waa inin haboon ma aha because naagtiisa koowaad muun u sheegay qasab ma aha inuu sheego haduu nin fiican yahay oo ku dhahayo intuu ku shukaansaday naagaan qabaa waxa fiicnaa naagtiisana shafka inuu garaacdo conference oo aydan ku yiraahdo heblaayaan shukaansada laakiin waxa wax buuq kala qalqalinaya like I'm sure hadoodina third and fourth and fifth saddexdi afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad martidiinta ma qabta taas bas saddexdi afraad inuu asagana keeni doono mana xanaaqi karta because saa ku hesho qofka waa sidaa ku weynayso nin naag qabo damac inuu kaa galo way la qaldan tahay aniga fair ma noqon karo shekadan camal fair ma noqon karo waxa fiican dadkana fiirsanahay talada inaan u dhiibo because aniga shakhsi ahaan hadaan ka hadlo way la xun tahay nin inaag isqabo naag kale inay soo gasho hadduu asaga ku rabo xataa rabidiisa ma badno because been buu ku sheegay wuu kaa qarinayaa naagta because wuxuu ogaa hadduu ku dhaho Sweden ay joogtaa in aad diideysa that's why uu u fogeeyey ilmihiisana uu inkiray marka I just don't know aniga waxa waayey dadka qaar ma fahmo qiimihii maxaa ku dhacay weapon to the qiimo waamrona waso sana indaade gay wala shi sawa ay waxa dheesa guura isla gaar markaas lagu sheeg waa ogahay ma wada ogeyn qisadii wadna xanuun hadana qisadii waxa lagu daray naagtiisa haduu u sheegi lahaa ogaan lahayd wax kala waadinkiina dhan saddexdiina aad ku kalsoontihiin oo agreement sameysateen laakiin naagti ma oga because de ogtahay kuma soo cayn lahayn way kash way shakisay way soo raaraadisay saasay guwashay waay Viberkaaga adiga masuurka ninka ku saarayada tusay ku raadinaysay investigation FBI you know marka hadda waxa lagu xalinaa waxay tahay asagina xal ka raadisay asaga labadiina soo nigu dhaqanaa halka ku siina halkaas waa asagina xal ka raadisay ani talada waa iska dhiibo walaahi talada waa iska dhiibo because waa ogahay wax xun aan soo wadaan faantay because isku dhaqan ma nihin dadkaas nimanka xaasaska badan iyo naagaha ogol in maarta naaga kale laga daba keeno ama ku galaan iyo dhaqankeega ma aha marka ma rabo inaan wax xun iska sheego diinta qabto but it's not my choice marka taabkeygana ma aha marka tala hadaan bixinaya waxay galay ka hadlaa moogtaa marka tala fiican inaan ku siinaa laga yaabaa marka waxaad awoodin waan iska aamusaa tan ma awoodo waan iska aamusaa ilaahay ku qeereeyo ilaahay qeerka ha ku tuso waxaad ku faraxsaneen oo maaragtay aad u jeedin inaad forever ku jiri karto hadaba ha isku galin daasta talaan ku siinay hadaba hadaad maaragtay caruunaysid oo isciil kaaminaysid oo dhahaysid bambu ii sheegay kalsooni meesha ma jirto marka waxaad ku kalsooneen ba ha isku galin because ma sii soconayso xumaatada hadii lagu bilaabo xumaatay ku dhamaanaysa marka saddexdiina meel fadhiista halka keen adinkiina la xaq keen karo aniga taa kusoo gabagabeynaya qaraabada ha lagu salaamo adios.